caruurtan iyo tiradooda kor u dhaafaysa ilaa 300 ayaa ka mid ah boqolaal caruur oo ku agoontoobay qarxii 14 Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho sanadkii hore kuwaas oo noloshooda waxbarashadooda ka faala qaaday dawladda Qatar kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen wasiirro iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdinuur Xaaji Cali Mursal madaxa hay'adda Qatar ee Soomaaliya ayaa goobta ka faahfaahiyay hay'adda Qatar taariikhda intaas kuma harin waxay samaysay waxay ka faala qaaday 500 oo agoon oo ka tirsan agoontii aabiyaashooda ay ku geeriyoodeen qarxii 14 Oktoobar. Agoontaasi maanta waxaan u joognaa meeshaan inaan siino lacagtii ugu horeysay oo ah rubci koowaad iyo rubci labaad 2018 aan siinayn haddii Ilaahay raado. Waxaan kale u qaban doonaa agoontaasi gargaar kale oo adeegyo kale oo adeeg caafimaad baaritaan u samayn doonaa insha Allah oo free ah. waxaan kala u sameyn doonaa barnaamijyo kala oo waxbarasho iyo tarbiyo waxyaalo badan oo sameyn doonaa hadii la yiraahdo agoontaasi marka waxay ka faalad qaadi qadar taariikhda laga bilaabo hadda ilaa iyo ay ka qaan gaaraan waxay balan qaadaysaa waxbarashadoodii caafimaadkooda wax ka tahay qadar taariikhda balan qaadaysaa hadii la yiraahdo wasiiradii ka qayb galay munaasabada ayaa sheegay in dhankooda ay ka xukuumadahan dadaal u gali doonaan sidii loo garab istaagi lahaa caruurta agoonta Soomaaliyeed iyo agoon farabadan oo wadanka joogta marka ilaahay calanka Soomaaliya ku soo habsaday oo intaas agoon sameeynaya filowlooba sanadooda ilaahay ay qabto annagana waxaan ka dawlad ahaan balan qaadaynaa anoo kaashanayo gudoomiyaha gobolka Banaadir in aan wixii karankeena aan ka qabanno dadka adis degan magaaladan Muqdisho marka waxaan leedahay ambaliyo qadar waxa harsan ilaa iyo kun qoys kale oo loo baahan yahay in la kafaalo qaado waxay la tahay haday noqoto golaha dawladda oo aniga kamid ahay inaan geyn doono sidii oo dhalinyarada soo falqaadna halkooda loo qaadna tuqa magaalada oo meesha joogana nala jooga goobtana waxaan rajin doonaa inuu dhow muudoogu qodoomo inuu allahaas calankeeda qaado insha Allah ta'ala gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso ayaa ogay in doorkooda ay ka qaadan doonaan nidaam shacab Soomaaliyeed ku baraarujinno kun iyo 500 dad gaariga ayaa halkaas ku agoontoobay kun iyo 500 ciidan sugayso waa shacab Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintooda anaga ka mid nahay annagana cabalan qaadaynaa qaadan ka doono haddana waxaan rajaynaynaa in maanta inta fursad u heshay inay wax helaan in ay ayagana u mahad celiyaan ciddii kaalintaas ka geysatay musiibadii 14 Oktoobar ayaa saameyn xooggan ku yeelatay shacab aad u fara badan oo Soomaaliyeed iyadoo ay ku agoontoobeen caruur aad u fara badan Cali Cabdulqaadir Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho